inuu ka mid yahay meelo fara badan oo shucuubta dariskana la aysan ka mid aysanayn. Waxa ka mid ah jinsiga, waxa ka mid ah luqada, waxa ka mid ah diinta, waxa ka mid ah dhaqanka. Dhibaatooyinku waxa la yiraahdaa marka ay dhacaan dadku waxay ka helaan waay aragnimo, waxay ka helaan isku duubni, maxaa yeelay marka la dhibaatoodo laazim waa in la fikira. Marka waxaan leenahay dhibaato nagu filan 20-kii sano, nagu filan amni la-aan 20-kii sano, waa inaan u jeesanaa maanta sidaan uga gudbi lahayn marxaladda adag. Fikirkeenna iyo awooddeenna oo dhan aan isugu geynaa inaan taabo gelinno dowladnimo ku dhisan cadaalad iyo dowlad wanaag iyo midnimo. Dadka Soomaaliyeed haddii ay qaadaan dareenkaas, waxaan shaki ku jirin inuusan ku dhex noolaan karin ajnabi, inuusan nabadgelyo darra sii soca karin. Laakiin inta aan ku kala duwannahay afkaarta, inta annagu aan faraha isku fiiqayno, inta aanan wada shaqaynaynin, waxay fursad u tahay cadowgeenna. Dowladuhu waxay malaan marxalado kala duwan. Marxalad ka horeysa dowladnimada, oo dadku ay dowladnimada raadiyaan oo ay yihiin xornimadoon, marxalad dowladnimada ay hantaan, iyo marxalad ay gaaraan in ay si fiican u fahmaan dowladnimada iyo nidaamkeeda iyo maamulkeeda. Muddadii Soomaaliya xor ahayd waxay soo martay maamulo kala duwan, waxayna soo gashay xaalado kala duwan. Taariikhda Soomaaliya laguma hayo 20-kii sano lasoo dhaafay taariikh lamida laguma hayo dhibaatada dhacday. Iyadoo weliba ay jirto dadka aqoontooda inay inta ka badan tahay, khibradooda inay inta ka badan tahay, haddana laguma guuleysanin in wanaagga la wada aado. Haddaan wanaagga la wada aadin oo aan dowladnimada la wada aadinna, cid walba dhibaatadu waxay ugu imaanaysaa meesheeda. Waxaan shaki ku jirin qof kasta oo Soomaaliya oo dalkiisa bannaanka ka jooga waxa uu hilow u qabaa dalkiisa sida ugu laaba lahaa. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inay karti iyo awood u leeyihiin inay hantaan dowladnimadooda, sharafkooda inay soo celiyaan. Waxaan sidaasoo kale hubaa inay ku qanacsan yihiin dalkooda iyo dowladoodaba. Waxay nooga baahan tahay kaliya inaan isu geyno awooddeenna iyo fikirkeenna si aan uga wada qayb qaadano in aan wax ka qabanno amni darrada, in aan wax ka qabanno dhibaatada haysata mataqaana dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga iyo kuwa dowladaha dariska jooga iyo kuwa meel walba jooga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku markay isu kaalmeeyaan oo u kaalmeeyaan, marka maadaama aan nahay dad muslimiina, waxaa nagala rabaa in dadka dhibaataysan aan gargaarno. Maxaa yeelay qof walba dhibaatada inay kula ag tahay, dadkiina halkan jooga rag iyo haweenba, wixii aad ka soo cararteen oo dhibaato ahay dadaa ku dhex jira oo ku dhibaataysan. Marka inaan xasuusano, waxaa la yiraa dadka Soomaaliyeed waa dad deeqsi ah oo runtii waxbixinta ku wanaagsan. Marka inaan xasuusano dadkaas oo bishii aan ku talagalno in aan wax tarno dadkaas intaan wax isku darno, waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan dhisi karnaa isbitaaladii, waxaan dhisi karnaa jidadkii, waxaan dhisi karnaa meelihii bulshada loogu shaqayn jiray. Marxaladda hadda lagu jirana marxalad ma ah la yiraahdo dowladdu maxayna tartay, waa marxalad loo baahan yahay qof walba dowladda inuu wax taro oo la gaarsiiyo heer dadka ay wax tari karto. Maxaa yeelay in wax la qabtaa waxay ku xirantahay dhaqaale, waxay ku xirantahay kaadir shaqeeya oo aqoon iyo mataqaanaa karti iyo daacadnimo u leh shaqada loo baahan yahay. Shaqada loo baahan yahayna waa ka culus tahay shaqo qof iyo laba ay qabtaan. Waa shaqo u baahan dadko dhan inay u istaagaan.
محيا لي وحوانو دقيه إلهكم سبحانه وتعالى لكن دبات تجرت هذه وبحسن بسيرة الله وذا سعتين يعني هي هذه دولة دولة وابر بران اسمت الذي وابر برسينهن ماله أي هدتك إن يؤذيان مجران حالا داسو كرمرك يتوا حكلي الله قبل حكار هدتك إن يجو إسحل ساران إلهي سبحانه وتعالى نوحنا الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم يعني قوم إلهي حالك هذا ما بدل إلى أيه وحالك هذا يبدلان ملك حالك إن أنا بدلنا أو كلا تجي أنا بدلنا مدنمو أو إسكاش لا أنت أنا بدلنا إسكاش أو واحد نكلا ده حق علي يعني أنا بدلنا جعيل إياه مدنمو سداس أنا وجود بكرنا مرحلة ده هذا مركا أنا جو أنا إسكاشنا أو أنا مو قنا ده حق بسنا عيا وأجد أي هدف قيمة لحقيقة جناية مركز سيادتك نكال ميكران هدي أنو لابتو أمن الدرادة دلك كجرتا وحيصو مرتي مرحلة ذاك الدوان حيصو مرتي مرحلة ذا لغو تلمامو مرحلة ذي جبه ذاها أما محيئها تو إسكور دعي قبائلك كدبنا وحيكو دوا مرتي مرحلة ذاان هدى آدو ذا أركيسان ودلك خطر اوغو جيرو انو غانتو اوغو دحو دد اجانب وجيدوين فكفك لا دلك اني كفوليان اي ادونك انتي سكلبا وحال سوتين ددكاس وحا اي دباتينايان وا ددكيني اي بركينايان ان وحا اي قحينايان وا ددكيني امن الدهرده اي ابو رايان مالين ولبا وحي سي فوغينيسا نبدا سومالي اي هورمركيدا waxaan wada naqaanaa diinta islaamka ilaaha kuma sanin oo muslimiin naga dhigay waxaad ogtihiin in maalin ay san dhicin dagaal diimeed oo dhig ku daatay dadka Soomaaliyeed meel joogaanba waa dad ku qanacsan islaamnimadooda aad u jecel islaamnimadooda meel joogaanba marka maanta inay yimaadaan kooxa Soomaaliye ajnabi ah bale oo leh dadkan waa gaalo waa murtadeen marka dhamaantood waa in la dilo waa nasiib darro maanta waxa la sheegaa Soomaaliya diintu inay soo gaartay nabigu intuu san u hijroonin ka hor Madiina sallallahu alayhi wa sallam marka dadka taariikhdaas leh oo aad wada ogtihiin culimada ajlada ah ee Soomaaliyeed sida ay diinta ugu soo dadaaleen ee sida dadka u gaarsiyeen in ay yimaadaan kuwa leh waladaas diinta ma fahamsanayn wuliba intaas aan ku simana maxay ahato qabuuraha ka qoda iyaga oo la fooda banaanka soo dhigta maanta waa nasiib darre inagu tii dhibaato kasto oo timaada iyo xaalad kasto la galo in laga baxo waxay ku xiran tahay sida aan u qiimeyno iyo sida aan ugu jeesano iyo sida aan ugu midowno inaan ka baxno dhibaatadaas waxaan shaki ku jirin in dadka Soomaaliyeed ay san jecelayn soo dhaweynaynin falalkaas foosha xun ee lagu la been abuuranayo diinta islaamka lagu la been abuuranayo dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay ku joogaan ay yihiin argagixin iyo dhibaatooyin ay geysanayaan dadka Soomaaliyeed waxay soo mareen dhibaatooyin kala duwan oo aad u badan waligoodna marka ay dhibaatada la kulmaan waxay uga gudbi jireen midnimo iyo hal aragtiyo oo mataqaana ay wada qaataan marka inaan hal aragti wada qaadano dalkeena aan ka xoreysan argagixisada dadka dibadda jooga waxay uga qayb qaadan karaan fikir waxay uga qayb qaadan karaan maal waxay uga qayb qaadan karaan inay yimaadaan oo hawsha socota ay qayb ka noqdaan maxay yeelay dad badan oo ka tirsanaa ama u shaqeyn jira wasaaradaha kala duwan ee dawladdi hore ama dad badan oo ka shaqeyn jira ciidamada ama dad badan oo wax bartay ama dad badan oo wax qaba kara dibadda naga jooga qof walba Soomaali waxa laga rabaa inuu ku fikiro inta uu banaan yahay booskaagu cid buu xanaysan ma jirto booskaagu mar walba waa banaan yahay marka cid aad ku haleysa oo tiraa maxaa booskaas loo buuxi waayo ma jirto
intaas barkii aan ka gudbo waxaan rabaa inaan laba eray ka yiraa dadaalka dawladda iyo meesha ay wax maraayaan iyo waxa la damacsan yahay muddadii dawladdan la soo dhisay waxaa la socotiin dadaal badan waxaa la geliyay in arrimaha amniga wax laga qabto si amniga wax looga qabtana waxaa loo baahan yahay in la dhiso ciidamada qalabka sida ama ha noqdaano booliska ama ha noqdaano militariga ama ha noqdaano nabad sugidda ciidan in la dhisaana waxay u baahan tahay imkaaniyaad aada u fara badan soomaaliya sida aad la socotiin xorriyaddii markii la qaatay ilaa dowladda ay ka dhacdo dowladihii soomaalida ee kala duwanaa mar walba waxaa gacan ka sii jira dhismaha ciidanka dowlado kale waa la wada socotiin ma rabo inaan tiriyo marka taas waxaan u wadaa ciidan in la dhisaa wax fudud ma ah waxay u baahan yahay aada u fara badan waxay u baahan yahay khibrad ciidan saraakiil leh waxay u baahan yahay imkaaniyaad ay ka mid yihiin maxaan ku yiraa kharashaadkii ciidanka lagu dhisi lahaa oo taabanaya meel walba ciidan in la dhisaa waxaa kale u baahan tahay ciidanka sida badan waxaa la diyaariyaa iyadoon dagaal jirin marka nasiib darro ama nasiib wanaag a midba midkay noqotaba waxay ku soo toostay dowladda xaalad adag oo imkaaniyaad uusan jirin xaalad adag oo dagaal socdo waxaa lagu khasban yahay marka in ciidankii dagaalka lagu dhex dhiso in ciidan dagaal lagu dhex dhisana arrin fudud ma aha imkaaniyaad ciidan lagu dhiso in la helana maanta ma fududa haddana iyadoo sidaas tahay waxaa la gooyey yacni tillaabo fiicanaa la qaaday ciidamo fara badanaa lagu soo tababaray dibadda saraakiil badan oo dibadda joogta gudaha lagu celiyey kuwo badanna waxaa la wadaa abaabulkooda inay gudaha ku laabtaan oo ka qayb qaataan dhismaha ciidanka waxyaabaha aan kala hadlayna adduunka waxaa ka mid a in dowladda gacan lagu siiyo dhismaha ciidanka si loo helo ciidan xirfaddii ciidan leh awood u leh inuu amnigii soo celiyo awood u leh in uu mataqaanaa xasiliyo dalka guud ahaantiisa arrimahaasuna waxay marayaan meel aada u wanaagsan keliya ma aha dhismo ciidana waxaa loo baahan yahay